xildhibaanada Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa fashiliyay rajadii huwanta magaalada Laascaano waxana ay dibadda keeneen sababta ka dambeysay aqoonsiga labada degmo ee la magacbaxay Khaatumo xildhibaanada tan oo meel uga soo wada jeestay cadawgooda ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay hor dhigeen shuruudihii ugu adkaa wasiir fiqii ayaa ku qaatay in ka badan $500,000 meel marinta waraaqdii ka soo baxday dawladda Soomaaliya maxay isku ogaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya taladeeda haye ee Xasan Sheekh Maxamuud warbixinteennana ayaynu daaha kaga rogeynaa midnimada xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa guulo wax ku ool ah gaadhay waxana ay ku soo atmeereen rajadii iyo waanwaantii aan suuragalka ahayn ee ay qabeen huwanta magaalada Laascaano oo ahayd laba degmo oo keliya in laga dhigo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya warbaahinta xogogaal ayaa haddaba baaris iyo dabagal ku sameysay waxa u qabsoomay xildhibaanada tan cadawgooda u midoobay iyo siraha ku duugan aqoonsiga labadan degmo ee Khaatumo la magacbaxay ugu horreyntiibana xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho oo qaarkood ay ka soo jeedaan gobollada Suul iyo Sanaag sida oo kalena u dhuun daloolaan dhaqdhaqaaqyada halkan ka socda ayaa tallaabada koowaad ee ay qaadeen waxa ay ahayd wada tashi iyo sida oo kale midnimo taasi oo goysay guulo wax ku ool ah iyo inay soo gebagabeeyaan rajadii xulufada bariga Suul Lambar kowna waxa markii ugu horreysay daaha laga rogay wasiir fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya inuu ku qaatay soo saarista waraaqdii taageerada ay dawladda Soomaaliya ugu muujisay huwanta magaalada Laascaano oo hanti gaaraysa $500,000 madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila wareediyo hore u xaqiijiyeen inay ka wada hadleen soo saarista waraaqda tan hase yeeshee tii ay isku ogaayeen wax badan ayaa laga bedelay war saxaafadeedkan ayaana waxa uu maray afar isbedel oo kala duwan kaasi oo midnaba lagu kalsoonaan waayay sida ila wareediyo hoose ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen xildhibaanada Soomaaliland oo midnimadooda iyo sida oo kale kulamadooda sii watay ayaa ugu horreyntiiba tallaabada ay qaadeen waxa ay ahayd inay madaxweynaha Soomaaliya la kulmaan oo sida oo kale danaynaya xildhibaanada tani inay garabkiisa ahaadaan waxana ay hor dhigeen saddex shardi oo waaweyn oo lagaga daba tegayo tallaabada sida khaldan ay u qaaday dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inuu wada tashi ka sameynayo maadaama uu dana siyaasadeed uu dhinaca kalena kaliya Lambar kowna waxa ka ahaa in xilka laga qaado wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo falkani fuliyay sida oo kalena la ogaaday inuu dhaqaale guuran ku qaatay si uu u meel mariyo waraaqdaas Lambar labana waxa ka ahaa in wax taageero iyo sida oo kale dhaqdhaqaaq aan looga sameyn labadan degmo magaalada Muqdisho maadaama oo dastuurka Soomaaliya iyo sida oo kale dowladnimada aanay meel ka soo gelin ugu dambeynna waxa ay hor dhigeen madaxweynaha Soomaaliya in la joojiyo wixii ficilo socda iminka ee ku aadan labadan degmo waxaana koob ka ah dhaqaalaha iyo sida oo kale firfircoonida ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya taasi oo ay 10 sannadood ee ugu dambeysayba ku hamiyeeyeen inay helaan maamulka madax bannaan Soomaaliland hase yeeshee ay ku guuleysan waayeen maadaama oo ay rajadani tahay mid madhalaysa madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dana siyaasadeed oo ballaaran kale xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda oo tiro badan ayaa ay ku adag tahay qorshaha ay u soo bandhigeen in diido heshiisyadaasina qaar ka mid ah ayaa fulay waxaana koo ka ah in koox ka socotay labadan degmo oo magaalada Muqdisho iska xaadirisay laga xanibay inay ka qayb gasho cayaaraha Soomaaliya ila wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal helayso ayaa sheegaya in dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii kalena ah uu madaxweynuhu istaajiyey maadaama uu doonayo wax ka beddelka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida oo kale nidaamka waqtigan xaadirka ah loo guurayo oo isaga dan weyn ugu jirto waana markii ugu horreysay ee ay xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda ee magaalada Muqdisho ku sugan sidan oo kale u midoobaan tallaabooyinka guushan leena qaadaan waxaana la filayaa dhaqdhaqaaq dambe inaanu ka samayn doonin cadawga Soomaaliland magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.